sida la inoogu gurmaday marna looguma gurman dhibaato Soomaaliya ka dhacday Hargeysa waa magaalo qaali ah oo Soomaalidu ay jeceshahay abaal badan bay Soomaali ku lahayd dareenkii ay muujiyeen ee shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan ay gaarsiyeen iyagoo ku qanacay qadarkii Ilaahay iyo wixii ku dhacay gudiga gargaarka suuqa waheen ayaa shaaciyay inay sameeyeen dagaal ama website lagu ururin doono deeqaha lagu caawinayo suuqa waheen gudiga ayaa sheegay in dagaalkan laga daalacan karo dhaqaale kasto oo lagu deeqay suuqa waheen ugu dambeyn gudiga ayaa sheegay in waqtiga dhaqaale ururintu uu gaba-gaba ku dhow yahay waxaanay fariin u direen ganacsato ballan qaaday inay dhaqaale ku darsan doonaan gargaarka suuqa waheen waxaad naqay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dabadeed qof kasta oo dhibaatadii halka ka dhacday suu uga qayb qaatay si toosa iyo si dadban ajarkiisa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala agtiisa ayuu ku leeyahay innagana inagoo dhiiri gelinayna waxay nala gudboon inaan u mahadnaqno una ducayna inaan ku nidhaahno jazaakumullahu khayran mashruucaasi qaadan ururinta iyo taakulaynta suuqi waheena gubtay saa la sheegay muddo ayuu socday muddadaana si gobanimo ah oo mug leh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin ilaa haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi waxaana biidhillaahi tacaala uu soo gabagaboobi doonaa bishan hadda bilowgaahi marka ay dhammaato waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga ka qayb qaatay qadhaan ururinta taakulaynta walaalahood waa arrin mudan in loogu duceeyo laguna hambalyeeyo ilaahay khayr idin ka siiyaan la miisaanka xasanaadka ha idin saaro adduunyadiin iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo ilaahay nafta caqliga diinta maalka iyo awlaadda intaba masaa'ibtii iyo balaayooyinka ha idinkaga ilaaliyo rabbina subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo inta hadhay ganacsataa ama dadka qurba joogta ee weli qaadhaankoodii aanu guddida soo gaadhin waxaan aad ugu dhiiri gelinayaa muddada hadhay la sheegay bisha kaarsan iyaguna si uu howlgalka u bilaabmo iyo fulintii hawsha qaadhaanka aynu ururinaynay inay iyaguna ku soo dhaqsadaan waxaa jira dad fara badan oo ganacsata ah oo qaadhaan ku qoran yahay gaar ahaan dadkii madaxtooyada habeenkii la isugu yimi halkaa wax kaga yaboohay ama wax lagu qoray la sheegay inta bixisay jazaakumullahu khayran bilna ilaahay barakeeyo rabbina ha ka aqbalo intaan weli qaadhaankooda na soo gaadhinna waxaanu aada ugu dhiiri gelinaynaa iyagoo mahadsan oo sharfan in intaa muddada hadhay iyaguna ay ku soo gabagabeeyaan oo guddida qaadhaankaasi ay ku soo gaadhsiiyaan ilaahay bayna subxaana wa tacaala ka baryaynaa hawsha inteedii hore siduu noogu guuleeyey uu noogu fudeeyey inta dambiya gabagabadeedana rabbi subxaana wa tacaala inuu noo fudeeyey inugu guuleeyo inaguna caawiyo ilaahay baana subxaana wa tacaala mahad iyo ammaanba leh farmaanta idinku yeednay marka koowaad inaanu idiin sheegno inaanu samaynay webpage halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa waheen ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsadeen iyo shacabkeennu ha bixiyaan ama dunida ha ka timaado si loola socdo oo aa gaarsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel uulay joogaan bay ummadda Soomaaliland ba ee ka qayb qaatay hawsha aanu wadnay waxaan marka waad u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii hawsha intii aanu wadnay talo iyo taakulayn nala garab taagnaa noona ogolaaday inaanu hawsha anagu wadno kalsoonina nagu siiyey waxaan u mahadnaqaynaa guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay oo hadda uu nagala joogo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Xaydiid oo iyagana waxa lala wixii hawl qabanayay aanu si isku mid ah uga wada tashanaynay uga wada arrinsanaynay wixii aanu markaa qulba xal moodan aanu wada qabanaynay waxaan idiin sheegaynaa waa ogtihiin mashruucan wuxuu ahaa mashruucii ugu ballaadnaa ee Soomaaliya intii dhibaatooyinka ka dhacayeen lacag intaa leeg loo ururiyo marka iyadana waxaan marka muxuu ahaa u mahadnaqaynaa dhalinyaradiina hor joogta iyo kuwii faraa badnaa ee habeenkii dhibaatadu dhacday dareenka muujinayay ee adduunyada tusay wixii dhacayay haddaanay idinka imanin hantidaa faraa badan ee la helay runtii lama heleen waayo suuradda aad gudbinayseen habeenka dhibaatadii inagu dhacday muuqaalkay lahayd raggii gudbinayay neefta ku qabanaysay idinkay ahaayeen
تاس باكنتي إن سومالي أردن يسومال لندبي نوسو جوابان وحنسي دامان تقعان تاينو كو هينو هينو هلو وحنو ما هدنا قينا وينو غين هاوشن ومد مركي وحكو دعان بالا قيمي نوع آيتاي لما تدو هبين كي نوو دعادي يلو دي هبينو كو حقيبا واو غيدين أسكاري أردائي وحين نبض إنو بدبادي إلاليني هو يدي لعرى ريسي راشنكا halka ugu geenisay isagoo Soomaan afuriyo iyo muxuha iyo intaba waxaanu xasuusanaa booyadihii biyaha dhalinyaradeenii intay labada magaalo labada dhinac ka soo galeen gaadiidkii ay wateen biyaha yibin lahaayeen intay halka geeyeen lahaa muxuha booyadihii dabka diminaayay halkana ka qaataan yaani waxay ahayd hawl ummadeedu dhan ay ka wada qayb qaadatay waxaanu ogeyn nimanka dabdamiska waynu taalkoona garanayno iyo dabku baaxad u lahaa iyo weynid u lahaa aynu garanayno haddana sidii ilaa labadii habeen bay dagaalka ugu jireen ilaa ay ka adkaadeen dabkii oo ay baqtiyeen waxaas oo dhan waxayna tusayaan hawshii inagu dhacday si walba haw dhacday yaani inaynu ka helay midnimo iyo waxdad inaynu ka helay waxa kale oo iyadana wax maartay Ilaahay loogu mahadnaqaa dadkii dhibaatoodu ku dhacday ee aa waraysateen dareenkii ay muujiyeen ee shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan ay gaarsiyeen iyagoo ku qancay qadarkii Ilaahay iyo wixii ku dhacay waxay in dadka tustay qiimaha iyo dunta ummadan ay leedahay waa xaqiiqo weyn qof wixii si gubtay oo wuxuu hayay waayay oo markii la wareystay Ilaahay u gudbinayo leh Ilaahay baa isiiyay sagayga qaaday barina Ilaahay baa gudbinayo waxaas oo dhan waxay ahaayeen dhacdooyin yaab leh oo aynu ka dhaxalay gumashadii suuqa waxay lacagta anaga nasoo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen lacag baan ku baaqnay aanu madaxtooyada kaga baaqnay lacagtaas barka midii weli soo gaadheen barka midina weli nama soo gaadheen wixii nasoo gaadhay ama iyaga ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaan waxay idin ka arki doontaan web page-ka marka furtaan ee akhridaan waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada aynu garanayna mar walba ganacsadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtii bixiyeen baaxadeeda 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar oo aynu garanayna intay laag tahay lacagtii miisaanka intaa laag waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsada Soomaaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyay ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin iyagana waxaanu leenahay walaalayaal tanitii laga hareeyay maaha waa ogeydeen dhaawacayna gaaray intuu leegyahay waxaanu idinka sugaynaa waa qorantihiine nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn waxa la ku dhow inaa uu bixiyo lacagta annagana soo gaadhay markaanu nahay guddidan waa 8 million iyo $800,000 lacag ku dhowa idin arki doontaan insha allahu tacaala lacagta sidii ay noo soo gashay bay u taalaa mar kuna baa lacag laga saaray oo ahayd 3,268,000 oo aanu markii aa ogeydeen ee madaxweyne ku-xigeenku ganacsatadii heerka labaad markii la bixinayay lacag 7 million ku dhow annagu intaas aanu bixinay lacagta inta kalena waxaa bixisay guddida kale ee Jamaal iyo ay ka mid yihiin ayaa bixiyey lacagta iminka taalla ee hadda noo taalla waa 5,600,000 laakiin lacagta suuqa nagaga daadsanay xataa maanta lacagta guuti ka timi waa weli soo gaarinay ku jirto ilaa 1,500,000 oo kale baanu rajaynaynaa inay weygaga soo socda la soo gaaraan saddexdaa bilood oo hawsha wadnay deen ma garacsaa baanu ahayn waxaanu doonaynaa wuxuu waanay bilaabmaa waanay dhamaadaane bisha hadda lagu jiray July dhammaadkeeda inaanu hawsha ku soo dhameystirno waxaa hadda yaala waxaa ka tashanaya labada guddi waxaanu culayska saaraynaa in suuqii inoo dhismo halkaa waxaa ku yaalay halbowlo weyn oo ummadan waraabiya halbowlahaasi maanta waa xidhay waxaan culayska u badan saaraynaa si walba ha loo dhiso itaal walba ha lagu dhiso intaynu hayna aan ku dhisane sidii loo bilaabi lahaa in suuqii la dhiso iyadoo la ilaalinayo wadooyinkii uu lahaa oo aanay dib u dhacaynin wixii hore u dhacay foosha xuma ee ay noqoto inuu qofku dhex mari karo waayo meesha dhexdeeda wadooyinkeedii in muxuu ahaa dabdamisku qaybtiisa qaadanayo oo barkad laga samayn doono biyaha haddii Ilaahay baa wax keeno markiiba laga hawlgeli doono in leyrka laga shaqayn doono
disaynkii aa aragtayna quruxda badnaa ayaa la fulinayaa laakiin ma aha inaynu sidaa uu yahay u dhisno mar walba itaalkeena hadee la raacaya haddii la yidhaahdo iyo waxaanu deehalleyn wax ku dhisanayno laakiin inaynu suuqi dhisanno oo xididkii dub u furno waynu ogeyno suuqani wuxuu ahaa suuq ummaddeenna in badan waraabiya maanta dadkii ka shaqaynayay ee dabadda joogaa intaa ka badanna ma xamili karayaan taasna hadda waataanu ka hawlgeli doono ee waxaan u mahadnaqayaa ummadda soomaaliyeed meel walay joogaanba guda iyo dabadba sidii miisaanka lahayd sidii dareenka lahayd ay inoola qaateen hawsha suuqa waaheen lacagta ayna soo gaadhay meel walba ha ka timaado waxaa mar walba qayb mugle ka qaadanayay ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed dabadiyo gudaba haddaa liiska aragtaan lacagta ugu badana qoran maraykanka ka timid weliba shan ninoo soconayaana way noo yimaadeen oo sawirtay oo ilaa halkaa uga yimi siday xaaladii dhacday inoola qaybsadaan waxaa ka mid a south sudan oo ilaa shan qof ka yimaadeen lacag laa boqol iyo afartan kun oo dollar noo keentay marka intaa laga tago waddamada jaarka ah jabuuti raashin bay bixisay lacag kaasha bay bixisay inoo keentay soomaaliya sidaasi leeg lacag dowladooda bixisayna way jirtay lacag annaga ganacsata ahaan naloo keenayna way jirtay waa ogtiin laba sanduuq baynu leenahay sanduuq ay mas-uul ka tahay guddida heer qaran oo waxa laala wixii ka imanaya dalalka iyo dowladaha iyo hay-adaha calaamiga ay ka soo dhacaan iyo annaga oo kaanu hayno wax laala wixii ganacsata ah dabadii gudaba noocay doonaan private sectorku ay kusoo shubayeen marka jabuuti ha noqoto kenya waa ogeydeen wafdi baa inaga tegay lacag bay iyagana laga soo horreeyey uganda sheekh maxamed cali gaadhi laa tegay lacag badan bay soo direen waxa laala waddamada jaarka oo dhan marka laga tago waddamadii maraykanka yurub australia canada meel walba soo qaado soomaaliya joogto meel walba lacag baa laga soo gaadhay halkaana waa ka daawan doontaan oo way dalka doontaan ilaahay waxaan ka baryaynaa hawsha inta hadhay inuu nala qabto dadunisi waxaa sheegi doona maalinta horaan sheegay booyadii biyaha ee ka timi jigjiga ee inala deminaysay dabkeenna horena waanu sheegay waa calaamadaha muuqanaya yaabka lahaa ina soo gaaray marka waa laynoo gurmaday abaalkaana waa laydinku leeyay ogaada soomaalilaand oo dhan baa lagu leeyahay waa inay ogaataa sida laynoogu gurmaday marna looguma gurman dhibato soomaaliya ka dhacday hargeysa waa magaalo qaaliya oo soomaalidu ay jeceshahay abaal badan bay soomaali ku lahay waxaanu maanta guddoomiyaha ka dhawaajiyey wixii qodobadu ahaayeen qodobadaanu idinku yeedhna waxaa ka mid ahaa waxa weeye in aanu maanta halkan ku sheegno dhidhlaynkii inuu soo gebageba yahay oo dadkii aanu u sheegno wax noo hayay amba gudaha joogaan amba dabad ha joogaane maanta dhidhlaynkii inuu ku eegan yahay bishan maanta bilaabantay inaanu waqtiga intaa dadkii la siiyo si ay dadkii usoo diraan lacagihii amba wixii wax noo hayaa u keenaan waayo dee waqti baa socdo oo niman ganacsataa baanu hayno intaa afartaa bilood raggu halkan uu fadhiyey lama shaqo tegin marka waxaanu doonaynaa dadkii aynu wax u ururina inaynu wax gaadhsiinno oo dadkiina wayna sugayaan waanayna soo eegayaan waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee dabadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa kusoo dadaalaan insha allahu qodobka labaadna wuxuu ahaa in websaitka aanu samaynay wabka webbeshkayga laga eego wixii lagu soo galay siday ahaayeen qof waliba uu halkaa ka eegto waxaa dhici karta dad dabadaa lacag ka soo diray inaanay soo maaragtay amba aanay dee maaragtay weli kusoo dhicin marka qofku halkaasi uu uga arko waxaanu jecel lahay inaa intoo qaadaan aad nala gelisaan sidii aad noola dadaasheen markii horeba ee maalmihii horreysay aanu hawsha bilownay aad noola dadaashaan inay webs qaadaan aad dabeetana u gudbisaan si ay u arkaan dadku qodobka labaad ee kalena wuxuu qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in aanu dadkii u mahadnaqno howlahan geystay oo kolley guddoomiyuhu u wada mahadnaqay oo uu maaragtay dad fara badan oo la soo koobi karahayn oo aada iyo aada noo maaragtay ayaa ku jiray waxaanu aada u xasuusanaa dumarkeennan islaamaheennii hore xero hadhuudha magaalada yare halkaa xero hadhuudha dadka fadhiya ayagoo lacag sida ayay noo keeneen marka taas waxay ku tusaysaa inaan loo kala hadhin reer somalilan oo dhammaantood ay ka wada qayb qaateen oo mid kiisaad hayay iyo kii dahab hayay mid waliba uu ku dirayay marka laga taga shirkadaha waaweyn oo mid waliba dee sideedii iyo dadka waaweynaha u direen dadkaana runtii inaanu u mahadnaqno oo aanu qalbigayga aada soo jiidatay wanaag badan aanu ka dareemayno aada iskilokaa ii garab taagay waanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno waxa kaloo ayana aanu doonaynay inaanu maaragtayay u mahadnaqno oo aanu gaadhsino dadkii ka qayb qaatay markii hawshu dhacday
هذي الصحافة هاي يا هذي تهاي قرمدية دي فرع بدنا هذي هاي تدمس هذي هاي ده هوشي سي وقت جودي هاي كليه تدمس كده هذي لو عويل هذي تهاي عقف يدي قلي تبقى لو كرشرة تهاي المدر بس ده دوش يعنيه وحينا أن لا وهاي نمر والبان ومارك تحسوسا هاي شركة هن حوالي ذها ورنتيا دياد وقا قيم قاطي والعقتها وحشار شال عجها للصوت ريا أنبا وح كمشنا أن مرنا بك قاضن وكسو مارتي العقد هذا السيد هذا وصل درايو مارتي نقصو قرسيه وحفا إذا عن كهرين أيا نوعيقنا دياد وكما حضنقنا أولا قلقا يبقاتي رونتي وحانو دون إناون إنانو ما حضنقا ما أنت كتشو جنو سيدا لغا نواتيي وحانا إنو دون إنا إنو ميشاني لسنو وصوغ البولا إنو هيد إنو سوغ إناسو إنو دسمو سوغا دات بضن باكو حدنا وقرع ستلا ونوعي بضن لي دات كيبا دباتر سوغ إنتا وحدنا فرطا بلود aad bay dadku noogu yimaayeen insha Allah dhawaana waa loo furi doonaa sida ay dawladda tashigeed iyo hawshaanu ku wada socono iyo gudida qaranka aanu ku wada socono in dhawaan dhismaha soo bilaabi doono sidii ay ka warhayseen waxa la soo bandhigay in design-kii loo sameeyay oo design-kii la soo bandhigay waxa ku xiga uu inay dhaqaaqdo waliba aanu ku rajaynaynaa maalmahan soo socda inay dhaqaaqi doonto ayaduna oo dhaqaajin doono waxaan aynu ku tashanaynaa lacag wixii ina soo galay ee Soomaalidaas ay keentay meel kasto ay joogteen in waxayna ku dhaqaajino oo ay dadkaas soo ururiyeen marka waxaan u leenahay gabagabadii aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaahay khayr badan aad siiyo dhamaan sheekha kullay u ducayn doona dadkii wax soo bixiyay ee waqtigooda u soo horay ee tacab galiyay ee waqti galiyay waxa kale oo halkan ka cadeynayna oo la isweydiinaya muddada 4 bilood ee aanu shaqeynaynay wax kharasha oo lacagta soo gashay oo laga isticmaalay ma jirto ganacsatadii halka joogtay waxaanu u soo waxaanu nidi kharashaadka anaga jeebkeena ayaynu ka isticmaalayna wax kharasha oo nagaga baxay ha yaraato ha badnaato ma jiro waxaanu ka isticmaalayna jeebkeena wixii na soo galay halkaas ay ku jiraan sideedina waanu u bixinaynaa taasuna waa maaragtay waa mid aanu maaragtay insha Allah waanu maaragtay u sheegayna dadka oo dadkii ugu tala gasheen iyo halkii ugu soo tala gasheen ayaanu gaarsiin doonaa dhamaan lacagaha la soo wada dirayna meeshii lagu tala galay ba insha Allah wada gaaraysa hawluhu intaasay insha Allah noo marayaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaahay khayr badan ha idin siiyo deewaan nala shaqaysana dhalinyaradiina waxaan jecelahay inaynu hawsha halkaa ka sii wada shaqeyno bayshis kale noo wada gelisaan oo halkaa nagu caawisaan taakulay badan bay noo tahay deegurbad bay noo tahay hawshiina insha Allah aad iyo aad baa u mahadsantihiin Xamse Xayid wararkalanta afka Soomaaliga ee CBA TV Usoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu sameysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 afar gees ka faa'iideeyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom tayawa Telecom